baarlamaanka hirshabeellena fadhi uu maanta ku yeeshay magaalada joohare caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle waxa uu uga dooday arrimo ay ka mid yihiin qoondada haweenka ee hirshabeelle iyo sidoo kale tana tirada xildhibaanada hirshabeelle oo la sheegayo in ay yihiin 117 xildhibaan laakiin inta iminka ay shaqaysa ay ka yar yihiin 100 xildhibaan arrintaas ayay maanta xildhibaanadu si weyn ay uga doodeen oo ay wax iska weydiiyeen xamdi dhowl ayaa joohare nooga soo dirtay warkan kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa ay maanta ka doodeen qodobo ay ka mid yihiin waa ka beddelka dastuurka hirshabeelle waxaana ay si adag uga hadleen maqnaanshaha 17 xubnood oo ka maqan baarlamaanka xildhibaanada ayaa codsaday in lasoo dhammaystiro tirada gabdhaha ay ka maqan baarlamaanka maadaama dastuurka hirshabeelle uu qorayo in ay ka mid yihiin qodob saddexaad inagu daro kaasoo qeexaya marka in 130 kuraasta xildhibaanada ee soo socota lagu beesgareeyo ee dumarka ay u helaan xaqooda tusaale ahaan ciddii 2-3 kursi leh inay kursi ka mid a ay gabar ka soo dhigto sida baarlamaanka federaalka uu qeexayo dastuurkeenna waxaa ku qoran horta dastuurka waa ummad waxay isku raacday waay waxaa ku qoran 117 xildhibaan inay yihiin xildhibaanada hirshabeelle laakiin tirada lagu shaqeeyana ay tahay 99 xildhibaan waxaan leeyahay shalay waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd 117 xildhibaan 117-doodii ha lagu soo daraan qaba aniga waana lagu heshiiyey shalay waxaa ugu horreysa qoondada haweenka lagu laalaabtay wana guddoomiye dastuurka aan haysan waxaa ku qoran 117 xubnood anugu ma garan kara cidda haysato 99 dastuur ay ku qoran tahay anugu kaasaa haystaa xildhibaanada inta badan kaasaa haystaa cidda kale ay leeyayso xuquuq ka maqan haweenka ma jiro hadduu war ayna hayn oo bulshadeena ku dhex jira sidaan aan hadalkooda garan karo marka horta bulshada in laga warhaayo dooda iyo waxa ay qabaan oo guuxa bulshada ka dhex jira in laga warhaayo aad ay muhiim tahay adinka arki doontaan iyagoo haweenku banaanka taagan ee dhahayo xuquuqday nala la siiya adinku ayagoo dhahayo markaasaa baraarugaysaan xuquuqka maqanaa jirto oo dastuurku uu qorayo waxaan codsanayaa mudane guddoomiye guddoomka sharafta leh ee xildhibaanada in lagu daro sida ugu degdegta badan loo dhammaystiro xubnaha ka dhiman baarlamaanka taas aad ay muhiim u tahay 117 aan ku qoran 117-ka hadday qeyb sharci tahay waa in dastuurka baarlamaanka lagu soo celiyo qodobkaas ay u codeeyaan waxa saxda ah hadday sharci tahayna ilaanba dastuurku waa u wada codeynay waxaa ku qoran anu waxaa qabaa inay sharci yihiin haddii wax laga bedelayana waa qodobkaas la bedelo in gabdhaha la siiyo hirshabeelle marka 17-kii gadaal loogu soo daray oo iyadoo maaragtay markii baarlamaanka hirshabeelle aasaaskiisii amina la dhaariyey gadaal looga soo daray waa in lagu daro 17-kaas xataa maaragtay 700-kiiba 30 haddii la yidhaahdo 700-kiiba 30 gabdhaha hirshabeelle xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle odayaashooda kuma soo darsanayaan gabdhaha walaalooyin kuma soo darayaan raggoodana kuma soo darayaan waa wax iska cadda loo jeeda laakiin aan riixno si 100-kiiba 20 intaa lagu helo 117-dii dastuuri waayo sidoo kale 100-kiiba 30 waa waajib oo masaxa in la helo dumar haddii kale aan dhahno waa falaqayn inaan dhahno annaga international community aan la shaqeeyo caawimaad fara badanaan ka helnaa dowladda federaalka lagu qasbay kama xoog badnin waa inaan ilaalinaa waxyaabahaas kola ugu dambeyn guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle cismaan bare maxamed ayaa soo xiray kulanka waxaana uu sidoo kale ka dhawaajiyey in madaxda hirshabeelle lagula xisaabtami doono sidii loo maareeyey deeqyadii kala duwanaa ee loogu talagalay fatahaada hirshabeelle ka dhacday gaar ahaan beledweyne yacnii fatahaada ka dhacday hirshabeelle degmada beledweyne waxa u badatay waxay ku baxay muwaadin xisaabtamataas cid loo haraayo ma jirto waxay gudaha iyo dibadda ka yimidba runtii waxaan leenahay biraha soo socda waa inaan dardar gelinaa shaqadeeda iyadoon cidna loo haybaysanayn sharciana lagu tumayay xamdi dhowl rtn johar